جامعته قفي عنا وقارس كمتين. واليوم دخلنا الامتحان وأتمنى لكل النجاح والتفوق. جامعته ما حقو دورتي لا يرانتي دي أين دوني إن كقل نشبيه. جامعته قليس إيه مجال ده هرقيسة أي أين كبدان كوني يصدح بقول أو أرضي أو أهو تيجي كوباد أي أرضي ده سكدي وانجليسي لبذا كوني يصدح لباتنكا كقاضي امتحان كجامعته سي وحارف فاهين كبيحنا يا نصيرين أحمد محمد أو أه قدوم يكو حجين كحفيز كامتحاناتك يسيد وكلاء قدوم يكو حجين كارمها وحبرشدة سعد أحمد عبد الولي وحنا هذا لودي كمدها أنا وقال الله يافك ما أمرك تعاد قلس وحن ما أنت هالن كسود ويننا أردتي فريش كهيد سن الدكسيت كعصب لا بد كوني صدح لا تك لا بد كوني أفر لا تنجا وقيبتي وجوري ساي ما أنت وفرستي امتحان جيلي تنجا كام عدا ترى دونا دن تاي كوني صدح بقولي لي حلباتنا أردي وحن كسود ويننا قعم فرن وحبرشدة يلا وحن سدوا كلا وجب شارين إن ardayda ay ka absantay diwaan gelinta ama dib ugu dhacay in aanu ugu darnay laba week oo ay isku diwaan gelin karaan jaamacada ee kuna iman karaan qaybta deer mall dabadiisa ee markii hore iska diwaan geliyeen ee bishaarada markaa waxaan u sheegaynaa waalidiinta la jecel ardaydooda inay ku soo biiraan gulis jaamacada gulis iyo ardayda ka absantayba in diwaan gelinta ay u furan tahay qaybtan maanta imtixaan gashayna ay tahay qaybtii ugu horeysay ardaydana waan soo dhaweynaa waxaan leenahay ku soo dhawaada gulis oo looga bartay waxbarashadeena waxaan halkan maanta ay jaacada gulis la qaaday taxankii qaybta koowaad ee ardayda jaacada soo codsaday arday numberkoodu dhayay 1306 arday ardaydaas oo maanta taxankii ay u fariisteen ay jaacada ku soo gul lahayeen jaacada gulis dhamaan maamulka shaqaalaha oo isku duuban ardaydaasi waxay u rajaynayaan guul soo kale mustaqbal fiican jaamacad waxa uu diyaarsan tahay oo ardayda u diyaarisay kalkan waxbarasho in arrimaha waxbarashada la xiriira tayo waxbarashada jaamacad ay weeyman doonaan oo jaamacadu awoodaha ay gelisay dadagelinta arrimaha waxbarashada ee wax dhigista iyo adeeg bulshada jaamacadu awood saari doonto marka ardayda jaamacadu gulis ku soo biiray ee taxanka uu fadhiistay qaybtii koobaad kalkan koobaad dhamaan ardayda soo duceynayna insha Allah way guulaystaan ayaan rajaynaynaa jaamacadana ku soo dhaweynaynaa wa maasiinti waxaa iyaguna halkaas ka hadlay qaar ka mid ah ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka oo sheegtay ujeedka ay u doorteen jaamacadani magacaygu waa maxamed cali abdullahi waxaan ka mid ah ardayda maanta imtixaan ka fadhiistay jaamacadda gulis fakultigeyga oo engineer jaamacadda waxaan ku doorteen waxa weeyaan marka fakultiga loo eego jaamacadda ugu fiican oo ugu horeysa ka mid ah insha Allah rajaynayaa imtixaan ku soo baxo ansaana ku sii wata insha Allah heerkayga waxbarashada jaamacadda gulis jaamacadda waxaan ku doortay ila yaraantaydi ayaan doonayay inaan ka qalin jabiyo inkastoo ay dad qof walba u hamiyay higis uu leeyahay anuu markaa waxaan doonayay inaan halkan ka qalin jabiyo maantana waxaan u fadhiisan imtixaankii kabaad waxaan rajaynayaa insha Allah inaan imtixaanka ku baasno waxaan maanta galay imtixaankii administration ka jaamacadda gulis waxaan ku doortay jaamacadda gulis waxaan jaamacadaha ugu fiican hargeysa حاجة تعليم تأي غلب كا لقول دكتور إن واحد ورجينا أرضي دنا ما أنت أردن قشري امتحان كينيني توفيق ينجح من الله بنتجنا أنا اسمي رجاء فهمي أنا يمنية اليوم سجلنا في جامعة جولز واليوم دخلنا الامتحان وأتمنى لكل النجاح والتفوق.